wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Buu-Hoodle ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee caafimaadka ee degmada Buu-Hoodle oo ay jiifaan bukaanno kala duwan. Warbixintaasi mar kale Mustafa Axmed Samakaab ayaa ka soo diray Hargeysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleyman Axmed Ciise Xaglad Tuusiye oo iminka ku sugan magaalada Buu-Hoodle ayaa booqday dadka u jiifa xanuunka shuban-biyoodka isbitaalka daryeelay magaalada Buu-Hoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleyman Ciise Axmed Xaglad Tuusiye waxa uu halkaasi warbixin dheer kaga dhageystay howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalkaasi magaalada Buu-Hoodle, waxaanay sheegeen in hadda uu hoos u dhacay shuban-biyoodkii laguna guuleystay in la xakameeyo xanuunka shuban-biyoodka. Howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka magaalada Buu-Hoodle ayaa warbixin dheer ka siiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleyman Ciise Axmed Xaglad Tuusiye, waxaana ka mid ahaa hadalladii howlwadeennada caafimaad ee dhakhtarkaasi. Run ahaantii response-ka ama xaaladdu aad bay boqolkiiba boqol imika sidii hore uga soo wanaagsan tahay. Markii hore beeshinada cusbitaalka yaalay 300 bay ahaayeen, darrat hole waxay yaalay 400, shalayna waxay yaalay 510. Maantana beeshinadu intii hore aad bay uga yaryihin, marka xaaladdu boqolkiiba boqol aad bay usoo caafimaadsay wan, waayo mar walba qoladeedaasi aad baan iska warhaynaa. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay had iyo jeer 5 ward iyo emergency-ga, 5 ward ba 5 dhakhtar baa kula qoran. Wixii response ee ka imaada ama isbedele ka imaadana, yani qof walba meeting buu ka sheegaa waxa kusoo kordhaya waxa kale, wixii admission ee soo gelitaan iyo wixii bixitaan kulli waan ka warhayaa, waana jooga qaybta emergency-ga. Marka boqolkiiba boqol aad bay isbedel badan baa jira. Wasiir Saleyman Ciise Axmed Xaglad Tuusiye ayaa uga mahad celiyay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan isbitaalka daryeel, isagoo ku ammaanay sida hagar la-aanta ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid dadka ilowsiiyo abaartii dhacday foos xumayd ee adkayd. Waxaa kaloo mahadlow Ilaahay aan ugu mahad celinayaa xanuunkii dhibka badnaa ee dadka badan u dhinteen ee shuban-biyoodka ahaa, inuusna aad iyo aad hoos ugu dhigay. Ilaah baa mahadaa leh. Dadaal weyn oo aan galay kadib ayaa maanta waxaynu maraynaa beeshinada yaallaa inay 70 ka yar yihiin, oo iyaguna dadaal xad-dhaaf ah sameeyey. Dowladda deegaanka Itoobiya ayaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo dadaal weyn ka geysatay, si weyna noo garab gashay, gurmad weyna noo soo samaysay oo aan la iloobi doonin. gurmadkaasi ma aha mid aanu iloobi doonno. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gaar ahaan haddaan nahay deegaankan Buu-Hoodle, abaal baan ugu haynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha halkan ka howlgalay caafimaad ee dowladda deegaankana, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta, ama hay-ad ha noqdaan ama dadweynaha reer Buu-Hoodle ha noqdaan, oo gacan ka geysatay xakamaynta xanuunkan. Waa Mustafa Axmed Samakaab, African Clinic TV, magaalada Hargeysa.